بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن السلام يا لما شعب غير سمالي لان بلحوينها يشو بدونك يجيب بدوني حسبي قويل تفرينتي ما أنت أقوم سنين بلحوينها تشيدي أنا وحي أنا حلن كان لعنا وكابس marka arinta coronavirus ka maanta cudur inaga inagu kooban Soomaaliland maaha wa amar ilaahay oo dunidu dhan haysta wa ciidan xoog weyn oo ilaahay soo diray oo ninkastu xoog weyn ka xoog weyn waxa Mareykan haysta waa garanaysaan maanta dadka badan oo Soomaaliyeen buu ku dhacay dastagaashan kun ku dhow dilay wadan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay inuu midowno coronavirus inuu wax ma duwanin maanta maalin aynu uga baahay badanahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto deegaanka yalla waashi laakiin tala inoomay hadhin nasiixa inoomay hadhin guddi qaran baa la sameeyay waxaan ku talinaynaa in guddigaas dawaamirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato weli mayna qaadan maqaaxiyay sidii bay isaga buuxaan kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin marfishyadii lama xidhin marka talooyinka qaacidada la leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana qaacida gaala keentay maaha waa qaacida islaamiyo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga marka shacbiga waxaan soo jeedinaynaa inaynu u dhigan nuglaano cudurkuna wuu soo kordhayaa wadamadanu jaarka nahay dadka u saameeyey way soo kordhayaan inaguna kama duwanin dowladaha kale marka taxadarkeennu ha bato salada ha la qaato xukuumadduna awaamiirta iyo tirooyinka fulinha ku darto waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhiyo wadamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay masaarif baan usiinaynaa guryaha joogay marka madaxweyne inaga ugu dhaqaalahayna dee adduunka aynu ugu qaylinno dadkii guryahadan ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan waxaanu baahanahay inaynu qeyladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qeyladhaan u samayno in shacbigan loo soo gurmado dhaqaalihii dunida wuu burburay qof waliba wuxuu ka shaqeynayay maanta wuu istaagan yahay arrinta ku saabsan wada hadalka horeynu dee u bilownayo 2012kii xukuumaddii axmed siilan iyo bilowday qarankuna midnimo ku galay wadahadalladaas madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu diyaar u tahay Soomaaliland in la wada hadlo wadahadalkana sidiisaba xukuumadda oo igman laakiin waxaa daruuri ah sidaynu kii hore midnimada ugu galnay inaynu inagoo midaysan galno wadahadalka tala midaysanna ku galno dad shacabigani waxay naawilayaan inay degoonishitaagoodii helaan waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadalno waayo wada hadalku gobonimadii hore 60kiina wada hadal baynu ku helnay qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu dee shuruuc baa jirto dastuur baa jiro afti baa jirta cid ka boodi kartaana ma jirto baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto salaabaanna ma geyn karo ama meel uma dhaqaashi karo laakiin talaynu isaga iman doonaa sidaa sheegay madaxweynuhu arrinta ku saabsan golaha hadda way iska dhan tahay oo wax lagaga noqdoqdaa ma jirto waan isu waraysanay maalintii hore waxaanu talan la isugu iman doonaa shirgudoonka iyo madaxweynaha ayaa xisaabta way isu waraysteen waxaanu isla garanay markaanu eegnay dhexdhexaadkii golaha
labadi xubnoodna la celiyo muddada fasaxa kadib lagu celiyo mar labaadna loo cadeeyo markaa taa warkeedu intaasi ku dhan yahay waxaan rajaynaynaa uun si mid haro looga socdo halkaas in maanta midnimada golayaashana ku shaqeeyaan doorashooyinkuna aynu waqti ilaahay keenan ugu iman doonaane laakiin waxay nagaga xidxidhaan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaar garowno shacbiga Soomaaliland mar kale u salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.